بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا بحضة برشة تيفي ومانتا يقلت جوغو يوسف ياري بعد السلام وحن مانتا لك كوكا بانا يا أنا قوة أه أيان لرحب الحول شير شرائد وان كاقهد لا يوغو دهان نبد سومالي لان يوغا رحان نبد قلية ده حد لغا وضو عيلة فوين oo hoggaaminayo hormuudka ka yahay boqorka geeska Afrika boqor Buurmadow boqor Ismaan ama Maxamed Buurmadow hadaan ku horeeyo nabadgelyada guud ee Soomaaliland waxaan dadka reer Soomaaliland ugu baaqaya oo u soo jeedinaya inay nabadgelyada ku faraadeeyaan 28 ka sanadood waxa aynu haysanay ee kaga duwanayn madaqada geeska Afrika waxa weeye nabadgelyada marka waxa weeye waxaan leeyahay nabadgelyada hal ilaaliyo hal lagu faraadeeyo waxaan kala inta raacinaya nabadgelyada ciilaf weyn in badan baa dhibaato ka taagneyd ciilaf weyn oo dagaal ka socday muddo shan sano ah shantaas sanaba waxa weeye dadaal badan baa lagu bixiyay xukuumadu ku bixisay madax dhaqameedka iyo culimada iyo dhamaan reer Soomaaliland ay ku bixiyeen laguma guuleysan maanta oo uu bilaabay boqor Ismaan oo Maxamed Buurmadow boqorka geeska Afrika waxaanu leenahay Allaha kugu guulayo waa kugu bogaadinaynaa waa kugu garab taaganahay waa kugu la shaqeynaynaa dadka kale ee la shaqeynayaana waxaanu leenahay sidaa uu la shaqeeya waxaan yana aad iyo aad u bogaadinayaa u hambalyeynayaa odayadii ka hadlay madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Oog madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Garada madax dhaqameedkii ka hadlayna fadhigaab dhamaantood nabadgelyada soo dhaweeyay waxaanu leenahay waanu idinku garab taaganahay idinna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin nabada hal laga wada shaqeeyo waxaan isleeyahay waxa laga bilaabay aasaaskii halkii ay markii hore wax ka bilaabmeen oo ahaa Baho iyo Saad Yunis ayaa laga bilaabay waxaan isleeyahay weelguntu ka tolma waa halkay ka tolmayso ay wax ka xirmayaan in gacanta la mariyo waliyudamkii dhibaatadu dadkii ay gaadhay in jilib salaax lagu sameeyo in dadkii nabadda laga dhaadhiciyo oo laga soo bilaabo siyaasadda hoose aad iyo aad ayay u fiican tahay waana soo dhaweynayaa haddaan ka gudbo halkaa kaga gudbo nabadda la wado cagaha leh ee socota iminka waxa jirta caqabado ku gadaaman oo kale iyo dad ku ah caqabad nabadgelyadaas dadkaas waxa weeye aan wax ka tilmaami doono waxa jiray nin ka hadlay suldaan la yahdo suldaan Saciid Yuusuf Ducaale oo ka hadlay la dhan oo ku baaqay nabadgelyo darro oo ka hadlay golaha Muuse Abakor isagoo leh waanu dagaalamaynaa iyo shacab kale dagaalama arintaas oo fajac ku noqotay ummada afka Soomaaliye ku hadasha iyo gaar ahaan ummada reer Soomaaliland waxaanu leenahay arintaas arin suldaan ma yahayn hadii uu la dhanka yimi oo Hargeysa soo galay arintii kama uu joogsan Hargeysu joogaa shirar buu wadaa waanu sheegaynaa dawladda waa u sheegaynaa shacabka Soomaaliland waa u sheegaynaa nabadgelyo daru ka wadaa beeli buu shirinayaa waa kala shirinayaa nabadda uu boqor ku wado ee ciilaf weyn ayuu ka soo horjeedaa manjaxaabinayaa digniin baanu siinaynaa waxaanu leenahay nabadda wax ka wanaagsani ma jiraan suldaan baa tahay madax dhaqameed baa tahay ka waantow ku soo noqo arintii nabadgelyada ku soo noqo la shaqay boqorka waajibka ka saaran waajib ka saaran nabadda ee wax weynaa waajibka aad leedahay qaado ka daa duca ducayntaanu leenahay Saciid Yuusuf suldaan Saciid Yuusuf Ducaale ka daabaan leeyahay oo u soo noqo nabadgelyada dawladdana waxaan leeyahay dadka ka soo horjeeda nabadgelyada carqaladeynaya haysta cagaha qabanaya waxaanu idinku baaqaynaa dawladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladdaba ogeysiinaynaa xukuumadda oo dhanba inay gacan bira wax kaga qabtaan dadkaas ama madax dhaqameed ha noqdo
ama wuxuu doono ha noqdo teetalku doono ha sito qofkii nabadgelyada Soomaaliland xumaynaya ka dadka walaalaha ah isku diraya waxa weeye nabadgelyo aan kaga shaqeynaynin waa qof Soomaaliland duminaya waxaanu leenahay gacan bira waxa lagaga qabto ayaan u soo jeedinayna waxaan kala yana si gaar ah ula hadlayaa beesha Saad Yunus iyo beesha een bahood shan sano ka hor intii aan dagaalku bilaabmin ee aydinaan isdiliinin de mida baa la haydeen oo muuq baa la haydeen oo si baa la idin yiqiin oo waa dhaqanaydeen maantana midab kala leedihiin waxaan u leenahay sidii hore ku soo noqda gacmaha isqabsada wixii idin gaaray iska alaawa waji cusub iyo bog cusub oo nabadgelyada ah qaata ayaan u leenahay waxaan kaloo yana baaq u jeedinayaa dadka ka fog meesha wax ka dhacayaan ama qurbaha ka hurinaya dagaalka iyo qaaraamada ka ururinaya ama meelaha ka fogfog ka soo hadlaya war waxaan u leenahay hadday idinaan wax tar ka geysanayn oo dabka damintiisa aydinaan wax ka daminayn waxyeelada ka daaya waxyeelada ka daaya dadka kale ee beesha darafka kale ka soo jeeda qurbaha joogana waxaan u leenahay war sidaa aanu nabadda ugu guntanahay aanu ugu baaqayno nabadda ugu baaqa oo ka daaya wadada kale qaldan ee aa ku wadaan beesha garxajisna dhammaan waxaan leeyahay oo halkan iyakana uga codkooda ugu bayaaminaya tabashada guud ee aa qabtaan ee aa ka qabtaan xukuumadda Soomaaliland uma mari karaysaan dagaalka ciilaf weyn iyo beelaha walaalaha ah ee ciilaf weyn colaad ku dhex martay ma dhex marin karaysaan tabashadiinnu kursiga madaxweynaha doonaysaan halkaa kuma jirta inaa u dhex martaan haddaa meel kale ku socotaanna halkaa maaha meesha mari lahayd muddad ciilaf weyn maaha iyana intaasaan leeyahay taa haddaan ka gudbo waxa kaloo iyana aan rabay inaan ka hadlo maalmahan waxaa soo kordhay arrinta komishinka doorashooyinka Soomaaliland oo iyana muran ka yimi waxaynu ognahay laba sano inayna ku qaadatay komishinka kala diriddiisii iyo sidii loogu heshiin lahaa maanta oo beesha caalamku ayna dhexdhexaadisay oo deeqbixiyaashu inoo yimaadeen oo aynu innagu caqligeenna ku keeni weyna inaynu wax ku xallisanno in maantana komishinkii aynu laysku qabto aad bay nasiib darro u tahay waana gabaygii qaasim baa wuxuu yidhi raadkii aan durhaad maray miyaan dib ugu soo laabtay sidii aan dayasnahay miyaan dawgi ka hallaabay halkii aynu laba sano u ahaa aynu isla dhaafi weyna baynu haddana ku soo noqonnay waa khilaaf hor leh waxaan leeyahay khilaafka tanaasul ha laga sameeyo waa la yaqaanaa shuruucda waddanka u taalla iyo xeerarka wayna horay inoo soo martay 2018-2017 xubno la soo celiyey waxaanu leenahay war waqti dambe hayna kaga qaadanina oo hayna kaga qaadina xisbiyadan la hadlaya iyo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaasha xisbiyada war ummadda ha ku jactadinina ee ummadda u tura oo ka daaya khilaafka aan maalin walba isku celcelinaysaan ka daaya baan idinna idin leeyahay weliba waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi madax meel la salaaxo ka sarreeya ma jiro labada qof ee aada soo magacowday waa laba qof oo karti badan xukuumaddaadana meel waad uga heli kartaa laakiin riyaraacna wuxuu ahaan jiray wasiir inantuna komishinkii laysku haystay labada sano ina ka qaatay ayay xubin ka ahayd dee dad gaara lama eriyan in komishankao dhan baa wadani eeday oo uu yidhi nama mateli karaana waxa weeye waxba uma diranayn marka waxaan leeyahay waqti hayna kaga qaadina ha laga daayo taana intaasaan odhan lahaa waxaana ii muuqataa saadaasha iiga muuqata doorashada golaha baarlamaanka waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa in laga daba mariyo sida hadda la isugu jiidjiidayo doorashada madaxtooyada inu soo hormarinaa aan soo hormarino ayaa la soo wadaa oo waxa soo socday xisbiyada iyo ay soo wadaan ka soo muuqdaa meesha waa intaas sababtu waxa weeye baarlamaanka waqtigii waa ka dhammaaday hadda
doorasho lagama gaaro hal sano ugu yaraan hadii la kordhiyo 2022 ay ku dhacaysa doorashadii madaxweynuhu waa 2022 marka waxa ay ila tahay saadaasha iyo muuqata iyo aqoontaan u leeyahay markaan eego arintaas in doorashada baarlamaanka la rabo xisbiyada iyo xukuumadu intuba ay rabaan inay ka dib mariyaan doorashada madaxtooyada taasuna aad bay gafin ku tahay wax dalku qaadi karo maaha wax jamhuuriyadda Soomaaliya ku iibsami karto maaha waxaanu leenahay arintaa hala fududay waxaan kala ooyanaa hal qodob uga faa'iideysanaya janiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya dadkii doortay baan ka mid ahaa haddana xisbiga kulmiyaan ka mid ahay maalintii la doortay ee uu kursi uu qabtay xilka waxaan ka rajaynayay waxyaalaha aad iyo aad isha ugu hayo wax ka mid ahaa doorashada golaha baarlamaanka oo aan islahaa taariikhda ha ku galo inaan aanu dib u dhac samayn doorashadaas hal sano markaa haystay kuma uu guuleysan qodobka labaad ee aan rabay wuxuu ahaa ee muuqanayay dadka oo dhammaan danaynaya anaga aan danaynayay maantana aanu danaynayno shacabkuna danaynayo waxa weeye heshiiskii qaatumo ee madaxweynaha qaatumo Dr. Cali Khalif Galayn heshiiska madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hadduu daahay inaad hirgelisid doorashada baarlamaankana saadaasha aa saaray inaanay ku sifoobin eeiyana aad hirgelisid labadaa qodob waxaanu rabnaa haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga kulmiye inaad sida ugu dhaqsaha badan u dedejisid baanu kaa codsanaynaa madaxweynaana intaasaan ka codsanayaa waxaan kaloo iyana rabaa inaan halka kaga hadlo qodobka shirka burco oo muddoba la isku celcelinayay oo ay dhigtay salaadiin tabeesha habar jeclo oo ay yaadeen waxaan u dhignay beesha garxajis shirka beesha habar jeclo waa ku kala aragti duwan tahay anigu mowqifkaygu waxa weeye shirkaas sifaha la yidhi waa loo qabanayaa waxaa lagu macneeyey xurquf siyaasadeed ama xanaf siyaasadeed xanafta siyaasadda waxaa soo gaadhsiiyey beesha soo dhex geliyey maan garan saddex xisbibaa ku tartamay waa lagu kala jil qaaday waa la isu haniyeeyey in xanaftu halkaa ku dhammaato ay ahayd may ahayn in beelo gogol isugu dhigtaan horaa doorasho loo galo saddex xisbi u galeen daahir riyaale iyo siila ayaa ku kala helay beesha sabarroonmay odhan habar jeelo xanaf baanu u qabnaa xisbiga kulmiyana xisbigii laga ku guuleystay kulmiyana mu odhanin waddani xurguf baanu u qabnaa xanafta maanta la sheegayo xurgufta maanaan garan wax gogol cid loogu dhigana maaha haddii ay jirto cid wax la rabta madax dhaqameedka beeshayda waxaan leeyahay hadday jirto cid aa wax la rabtaan waxa weeye caddeeya waxaa la rabtaan iyo ciddaa wax la rabtaan laakiin shirka waa lagu kala aragti duwan yahay beeshu waa beel ballaadhan waa bowl inta badan beelaha ugu khilaafka yare isku mowqifka ah wanaag badan ka dhexeeyo idinkoo wanaag kale doonaya wanaagga ballaadhan ee kaydka ah ee beesha ha burburinina aan leeyahay madax dhaqameedkaas ha burburinina haddii shir la qabanayo horta waa in la qabto shir habar jeclo waa inu ka horreeyo shirkaas waayo waxaan sidaa u leeyahay waxaa ayaamihii dambe lagu soo celcelinayay arrinta ceelaf weyn baa shirka burco lagu xalinaya siduu ku unkamay buu ka horreeyey wuxuu ku soo bilowday xurquf siyaasadeed iyo xanaf doorasho xanaf doorashaa laga hadlayaaba yahay marka waxaan leenahay xanaftaasu ma jirto doorashada waa layna ka helayo cidna xanaf maynaan daba qaadan haddii reer reer laga hadlayo sabaroon baa laga helayo xanaf cid may daba qaadan wax la yaado xanaf doorasho ma jiraan waa lagu kala jil qaaday waa la isku haniyeeyey way dhammaatay taana halkaasaan kaga gudbayaa intaasaan shirkaygii jaraa'id ku soo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh